Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaana uu ka hadlay xaaladda dalku marayo waxaana uu ugu horeyn soo hadal qaaday shirbeelad ay sheegeen inay qabanayaan mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland madaxweynaha oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa labadii gudoomiye labada xisbiga mucaarad wadani iyo u cidba waxay ku dhawaaqeen inay shirbeelad qabanayaan boorad kale geli maayo gudoomiye xisbi 40% ummaddu dooratay bariga galbeed baa laga doortay shirbeeleed siday ugu dhalanaysa ninkaa siyaasiga hogaaminta leegleeg aniga waa ilaa yar qaldanta ummadda isa dhex taalla waxa qulantaana ka taaganahay dadku markay isqabtaan xeerkay kula baxsaan anigu waxaan leeyahay shirbeeleed gudoomiye xisbi saddex gudoomiyen ka mid ahay kii ku dhawaaqaba waxaa ka dhalanaya dembi sharci ama sharci baa jabaaya artikalada ama qodobada dastuurku arrintaa kaga hadda ayuu waajada ka dhalanayana koobii wardiyo sameeye dastuurka ninka ayaana u hayaa soo akhriyay qodobadoona xusuusiyey marka kuwa la soo akhriyay ka doodi doonaa talo arrintaa shirbeeladyadu sharciyan halkay taagantay xisbiyada awood siyaasiya ayaa la siiyey fikraddi opinion inay soo jeedaan buu dastuurku siiyey ummad bay hogaamiyaa dhow kulmiye ahaan shirbeelaad xisbiga ku dhawaaqaya ma nihin ka ku dhawaaqana wax loona waa khalad weyna ka gudbay marxalada dastuur baynu ka samaysanay dadkuna saddexaa xisbi bay kaga baxeen qabyaaladda oy u codeeyeen nin walbana soomaaliyaad oo dhan baa u codeysay aniga ina wax boona saxna ma ah in gudoomiye xisbiga shirbeelaad baynu qabanayna laakiin laba gudoomiye isku raacay oo mucaaradka kulmiga hawaa diidan arrintaa sharciga ma waafaqsan lahay nin kale wuu waafaqsan tahay akadoo saara artikalada shirbeelaad waa dib nuqasho Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay deeq waxbarasho ee dalka Itoobiya uu Soomaaliland siiyey deeqdaasi oo muran badan maalmihii ugu dambeeyay ka dhalatay madaxweynaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay waxa la yidhi deeq baa la siiyey waynu qeyrinay weliba marka hore waxa qeyrin jiray ardayga laga taga iyo dadka maaragtay dee maamulka hayaa hoose labadii gudoomiye ee labada xisbi ee mucaaradka way ka hadlay si xun baa loo qeybiyey gobolada waa loo kala xday qaar baa loo buriyey oo tirintaa layla siiyey qaar baa la dulmay haddii aanad xumaan doon ahayn oo hashu markay wax diisa maqaarka meel xun bay ka urstahay aanad gudoomiyeyaashu meel xun aanay ka eegeegeynin oo ay liidariskii qarankan maanta doorashada u galay inay madaxweyneyaal noqdaan ay yihiin oo codka intaa lay dadku shirada taagay waa yeelka dadku xurmeeyey madaxweyne leh gudoomiye xisbila murashax leh waxay u baahan yihiin inay waxyaalaha fidmada iyo nacda ku dhexwaraya in badan ka wareegistaan iyagu oo mushkilada dunyaa laakiin maaha iyagu inay dadka farsa ufiqaan inay balaa jirto waayo ummaddii liidarka hadda socotay colaad bay qaadanaysa labada gudoomiye waxay sheegeen in iskorashkaasi qalada loo qeybiyey wadada buri waxay kari karayeen intaana midia la hadal intaana dadka bamshar ku dhex tuurin inay u tagaan wasiirka waxbarashada inay la xisaabtamaan sistamka wax ku qeybiyey inay ogaadaan qaabka wax qeybinta la bilaabo sax matay sidii loo qeybiyey sax matay lagu heshiyey inay odaashtaa hubiyaan baa ahayd deetana ay kays keenaan halkaasay ka qaldantay kadood maayaanu wasiirka daafici maayo barisan waxaa mawlidina inaan baadhaan arrintaa halkay tagin warbixintii iyo qoraalkii rasmiga ahaa ee wasaaradda ka soo baxday halkan u yaala qaybsado qaata nin wala wasiirka dowladda ka qablay ka daafici maayo dowladdu hadday wax qalatay qoortaan soo dhigareen sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliland doorashadii 2019 March anigu halkay waxmar ayaan u baarin warramayay deetana idinkaa go'aamin ma qabsoomaysa mise qabsoomayso idinkaa ka raba doorashadii 2019 u qabsoonto oo maxkamadda sare iyo labada aqalba gudoomiyaha in bishaa la qabto xeer adag waxay u baahan tahay doorasho in la qabto sideedaba waa yargan oo arrin toban bilood in loo diyaar garoobo toban bilood bay doorasho waliba u baahan tahay in loo diyaar garoobo
صدح الحزبية ده قرنك صدح ده حزبي ورشاد يجا صوغ علي وحيق الضمي يوحي السحمنة يجا لقدون يا إني صو كسو الريان كمشك أو كيران سو تشيدين أه هل كانوا وينو كقل دنان كبين هل كاسين أوه في عدا أنسي حوشون تبا ترى سو تشيدين تا حزبية ده وحيق الله سيلو صحايو ولقو دارا شرعية ده يبرنام تكتب صد حلاق وضبا واتفاد كيما شيء لها تقرشه إيه حرس كدويد وحا روح الساري حكومة دا وحانا اللي هلوصا وقرريو كمشك مدبا أفر إلى الشر شربان وديرنا وداني إيه حزب حلاوي حزبا لا وشروا قارنا وحنو يارو صدح شروا قارنا وحن والله إيه أروه وحن وضيه لني وضاني أرنتها أو كمشك لا شقير مينو وحن كده وضني وارد التاسوة دي بنغش ووحوي وضاني ودورشا دي مؤقري داد في هذا كمشك كين مانت كمكر سوري شقير ماي وحوي أرنتها بل أرنك راه لغنو وحن ديو بارني كليب كي مركي أور gudoomiye Cabdi Rahmaan wari waan tala soo doorashada oo galay clipki oo ka akhriban dib yaan dib u doonay deetana isaga baan soo leeyay waxaan wariyaha de arintu imka ma ahay maarintaaba waxad ku dhawaaqday maad garan doorashada clipkaaga hadii la eego taageerayaashaadu umad sheegay in doorasho la helay balbas qoomatay meel dhaxad qoomatay clipkiisu waa ay doonta wuxuu ku bilaabay umaan tanaasulin doorasho gacan ku rimis ومن تناسلين قدوميها حزب الكلمية ومن تناسلين حزب الكلمية لكن وحن وتناسلين دانت قرنك يانا وديسة يدلك ورمكيس والله بس تيس والله وراء صار يضادت وين هاي واحد دادي فيس إنه وتناسلين حزبي أترسبيه وهذه حزب أنا حزب يو تناسلي عالمية يو تناسلي وحاجة عديسة إن أنا تناسلي مرشح هاي ترتبية مركز هذا أنا لما يجي مرشح سوت سوت تناسلينا التناسل ده بدل صدق مو فصيحين دورشة مو أرد دورشة هسي سال اللي جهره بانكو أقبلي وانكو هني وحلو وما تناسلين دورشة قاعد كريم بس شكي بقولي دورشة مركا كلمة دي واحد سات وادي مركا باراجراف كي ويدي الآخر دي بلو آخره وان تناسلي هبلو ولا تهبل سي وحبنا هالسين تاسم حاجة بورت تذكر اللي بدي باراجراف إيه يدي بلو بني على آخره هذا تذكر وينها وان كم ده واحد وقادر إنه تناسلي وباراجراف كابد من بدو ما مقادر لكن تاجر يشيس واحد قاتل ست رزق هوري دورشة قاعد كبرس بعد ما أقبلنا ما حنو أقبلنا دورشة بينا dad marka hadii xanaaqaan tara dadka taageerash wadare ila ma taade arooda oo furka tuuran la yaab male way gudoomiyaha ay doorteen 40% codka la siiyay mu oranin doorasho waxba laga hayo walaal aan degno wuxuu u marxaad furo gacan kubis marka public caadi la yaab male hadu arooda sidoo kale madaxweyne Muuse Bixi Cabdi waxa halkaas su'aal ku waydiyay qayb ka mid ah warbaahinta Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.